ayadoo qiimo badan oo kamid ah Soomaaliya ay ka dhacayaan munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhawaan loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa magaalooyinka lagu qabtay munaasabadaha lagu taageeraya kamid magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag warbixintan waxaa Dhahar ka soo diray wariyahaana Ciise Maxamuud Ciise munaasabad lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka dhacday maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland waxaana munaasabada tan soo qaban qaabiyay ururada hoggaamiyeyaasha gobolka Hayland ganacsatada wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hayland inta ay socotay munaasabada tan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hayland Maxamed Cawil Cabdullaahi bataliyaha madaxweynaha dhanka gobolka Hayland iyo Sanaag Axmed Xuseen hogaamiyaha dawladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Hayland Faadumo Maxamuud Yuusuf iyo madaxa arrimaha bulshada Ciise Muuse dhalinyaro cuqaal siyaasiyiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyna waxaa hadalka daafuray hogaamiyaha dawladda hoose ee gobolka Hayland marka horeysa waa u ducaynaynaa xilkan uu gacanta loo geliyey oo loo doortay in Ilaahay ku guuriyo caqabadaha hor yaalla Ilaahay ka qaado marka xiga waxaan ka soo jeedin doonaa talagelyo ballaaran waxaan leenahay talagelyadaas oo ah waxaan leenahay madaxweyne ninkii ummadda markaan eegnay aad iyo aad baa lagu jecel yahay waa lagu ducaynayaa waxaan rabnaa insha allahu madaxweynuhu soomaaliya inuu gacanta midigiisu saaro hal jahooy wada yeeshaanin waxa weeye taageerada aan siinayno madaxweynaha dalka loo doortay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaynu maanta halkan u taaniyadaynaynaa taageeraynaa midigtiisa iyo midxiisaba taagannahay arrinta ayaynu maanta meesha ku soo baxnay mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay guul baad joogtaa guusha aad joogto waxa weeye inaad dadka soomaaliyeed oo ku doortay cadaalad midnimo walaalnimo aada uga shaqaysaa la doonayaa talagelyo gaaban haddaan ku siiyo waxaa la yidhi faraa aan dufan lahayni wax ma duugaan dawladaan ciidan lahayni wax ma qabato waxaanu gobolka Hayland degmadiisa Dhahar aan uga dabaaldegaynaa guud ahaan gobolka Hayland haddaanu nahay dadweynaha ku nool waxaanu maanta munaasabadasan xaflada tan ballaaran oo ay goobjoog ka yihiin maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo dadweynihii shacabkii waxaanu shucuurtayada haddaanu reer Hayland ay ku muujinaynaa farxadda iyo dareenka aan u qabno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haweenku waa lafdhabartii bulshada burburkii Soomaaliya sidoo u dhacay haweenkii way baadiyoobeen maskaxdoodii caruurtii iyo dumarkiibay ku haqeeyaanin waxaanu kaa rajaynaynaa wax bilaasha bilaasha waxaanu kaa rajaynaynaa caafimaad bilaasha waxaanu kaa rajaynaynaa horumar tayo leh mudane madaxweyne ardada jaamacada bilaash baanu kaa rajaynaynaa gobolka Hayland haddaanu nahayna waxaanu rajaynaynaa in waxqabadkaagu uu na soo gaaro siiba ku dira aan si diirada u saarno waayo waa dhul ka been ah kala feeriya eriya leenahay dareenka Soomaali weyn baanu la qaybsanaynaa waxaanu u oomannahay waxbarasho bilaasha waxaanu u oomannahay caafimaad bilaasha waxaanu u oomannahay biyo nadiifa oo bilaasha waxaanu u oomannahay dowlad qiimo leh baanu u oomannahay madaxweynaha hadbaan horayaa waa la dardarmay waxa la yidhi madaxweyne hawsha lagu yimaaday waa hawl culus weeye allah ku fudayo anigu ducaan mooye wax kale ima muuqdaan waana lagu ducayay jamac kulli ummati muslimiin waa lagu ducayay waa lagu taageeray intaa madaxweynaha leh ummadda soomaaliyeedna waxaa lagu baaqayaa in shariic xil ma qaban karo xil baa loo diiday madaxweynaha cusub waa xil culus caqabadihii soomaaliya hareeyey hadday tahay arrimo shisheeye iyo hadday tahay kuwii gudaha waa hor yaalliin haddaan laga shaqayn madaxweynuhu ma shaqayn karo waa in labada gacmood si toosa loo qabtaa dowladda soomaaliya oo Farmaajo hogaaminayo waxaan kaloo soo jeedinaynaa ummadda soomaaliyeed oo qaadatay oo fekerkooda markii hore muujisay oo maanta waa cusub u geliyay waxaan baran karayaa madaxweynaha guusha hore oo runtii ahaa
وحوينا شعب الصومالي سجيان سدوا كل حلمانا ذا فدرالك ويجمع سبب أهم تلي دراك شعب الصومالي. أكاد بنت سيف حال كاسكا الله قدوميها قبل كايلا محمد عبد الله وصوأف مري مناسبة داسي لجو تاجر يا من حوينا عصبة الصومالي محمد عبد الله فرماج. ميقان كمان أكسن فوتورتي واحد مودا ما أنت شلعته مركي حلبانه وحرفه مفتورين عيي إن أي ما أنت كقرح بنيل وكنت نكوب في دورتي وحان رجالينا مركا نيوالبا قبروالبا قفل استوى قانقارا ودورتو قفل وشوه نبو ورغل ويانا دور نطلقينو يدو مغاديتو هيركي قاري دورتو وحان ربا مدن ماذا هو هنا وحن هلا كان رواحنا كعلى سجدية سيد خرم الله على سجدية سيد أرنو بلن قاتي وأرنو كأرجناي وحقبت كأجي وربحين تادي نبات يتنور إن الحوج سوق إذا ما الحوج كتب كسومالية إن الحوج سوق وتجعل كمسلم سوق إن الحوج سوق وعوي اسكو حركة يو اسكو هينتو ومتا صوماليا عيسي حمود عيسي قرآن في SBC وعدها